بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. وحين نكبر عبنا آية بقولي طبعا وصورة النحل، وحين نصارقنا يدو إلهي سبحانه وتعالى ذلك عالم كان كله لبقى يباضه كرقي قيب إلهي قرب صدي الضوامر لبقوه إلهي ودنا ثلاثة أرتوك عشانية يقيب شيطانك قرب صدي أو شيطان طل إيه أهل موضي إيه قعل نعب كاسي قعل موضي سنة يسوى شرينك الدنيا ذني سيدة قرآن كونا برا يوحى ونوضي dadka shaydaanku u kooray oo maratay koreeyay ama heeriyay ee u fuushay inay ku foogan yihiin oo ay ku jahaysan yihiin oo ay fitnaynayaan ay dhibayaan dadka Ilaahay u adeegaya subhanahu wa ta'ala iyo diintiisa gartayna sirta iyo xikmadda loo abuuray Ilaahayna mar walba wuxuu ku celcelinayaa quraanka dhexdiisa bushaara uu bushaareynayo iyo dhiirigelin uu siinayo dadka awliyadiisa isaga daraadiina u sabraya thumma inta soo qaadateen kadib buu lahayn inna rabbaka ilaaha nabi muhammad aw lilladheena haajaru kuwi hijrooday min ba'di ma futinu intii la dhibay kadib thumma jaahadu dagaalamay wa sabaru sabray inna rabbaka ilaaha min ba'diha arrimaha kadib la ghafuru rahim waa mid dembigana u dhaafaya una naxariisanaya ayaa uma maalin buu dembi dhaafiya naxariisinaya taatii ay imanaysa kullu nafsin naf waliba tujaadilu can nafsiha iyadoo nafteeda u doodaysa tayda un yaa allah iyadoo leh wa tuwaffaa kullu nafsin naf walba waxaa loo dhammaystirayaa maa camilat wixii ay shaqaysay wahum laa yudlamuun iyadoo aan laba dulmiyeyn aan waxba laga dhimayn waxna la saarayn sidaasa rabbuna uu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala uma waa tartiib xagga dikriga ah intaasaynu soo aragnay haddana intan kala qaado dadka arrimahan dhowrka ah isku daray waa ahlullaahi wa khaasatuh waa ilaahay kuwii ehelkana wahaa u gaarka ahaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ka agdhowaa qur-aanku meelaha qaarkood waa kuwa uu ku tilmaamo xisbullah ألا إن حزب الله هم المفلحون محيس كدرين هاجروا جاهدوا صبروا من بعد ما فتنوا هذا قحيا دولار مدون تا ذهب برهات سلام قبيا لذو مقحا لكن وحيو قحيان إلهي درادي هذا جهاديان وفي سبيل الله هذا صبريان ولأجل الله إلهي درادي مر والبا إلهي محوك الرالي هدفك كليها أي وصعنا واطا وحي قرنا يا هدي إلهي وقفك كرالي هاي ورالي نقشها إلهي وهلا وحبابا إنا نكب مقناي راس مالي فإذا بوها يا قفكاس هدي إلهي قفك وعري سنية وقفك ستاقين يميلو إلهي وعري سنية وحفا يوبيبا إنا نجرين تاسي درين سنين تاسي كوقنع سنين وين سوامرين سورة توبة قصة كعب بن مالك كعب بن مالك أين قصدي سيسومرين وحا ورالي قالين يا موهين أصحاب موهين حتى رسول كوكلي عليه الصلاة والسلام لكن إنه إلى هيك الرالي يا أبو بادي دوني وحا نقابو النبي محمد وحتى أن عذر دار قصة مايان أديك كرالي قاليو وأن مرمسي يسمى يسبب تنتقال كوغهري أدوك أديك الرالي نقطون إلى هي إيك الرالي هين إن أنكبتي يا لين
inaana cidib dhigay ayaan ogaaday. Markaasaan runta kuu sheegaya, adugu aad ka xanaaqdid be ilaahay baa raali noqoshiisa sugaya. Caaisha radiallahu canha, nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu dee munaafiqiis iyadiiyo nebi ka dhex adeegay fitnada uu sameeyey uu ku qadfaya caaisha, markii waxyigu uu soo degay ilaahayna uu beri yeelay iyadii asxaabigii kale la eedeeyeyba, rasuul allow ilaahay un baan u mahadnaqayaabayt, ilaaha aniga ay beri yeelay kaasaan u mahadnaqayaa keligii subxaanahu watacaala. Waaye uma ina rabbaka liladiina haajaruu min bacdi maa futinuu, intii la fitneeyey kadib. Asalkeedaba qofku inta uu ifkan joogo waa fitnaysan yahay, fitnadaasaa jannada lagu helaya. Waa run weeye, fitnada ayaa jannada lagu helaya. Haddii la waayo fitnadaas, jannada la heli maayo. Fitnaduna waxa weeye kala shaandhayn, waa shaandho dadka la marinayo. Wixii buunsho ah iyo wixii buda ah ayaa ilaan fatanahu u shiilay weeye. Macnaha fatana alxadiida binnaar aw idhahaba binnaar, dabkii ayuu ku shaandheeyey wixii macdanta ahaa si wixii hagaagsan iyo wixii kale ay u kala baxaan. Alif lam mim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim ila akhir laayaat. Fitnadaas way soo dhacaysay, jannadaana lagu helaa, iimaankaana ku sugma, dadka iimaankoodana lagu kala shaandheeyaa. Fitnadu dee dheecyo badan bay kaga timaadaa dadkoo cadowga way kaga imanaysa. Oo cadowgu dee lagama yaabo qofka ilaahay ba col u ahay inuu sadaaqad iyo saaxiibtinimo la yeesho qofka ilaahay u adeegaya, lagama yaabo uu jeclaado. Marka siyaabo kala duwan baa, mid jira iyo mid maskaxa iyo mid maala, dhan walba cadowgu waa ka fitnaynaya qofka muslimka ah iyo mid ehelkaada. Fitnadu way noqotaa ta ehelka, way noqotaa ta nafta, way noqotaa ta shaydaanka, way noqotaa ta adduunyada. Qofku mar walba waa inuu gartaa inuu miiska saaran yahay, oo bal hadda uu yaalo miidaanka inuu badbaadiyeen kale. Min bacdi maa futinu, way jihaadeen waanay sabreen. Marka waxaad arkaysaa sabir marka la yidhaahdo ee qur-aanku uu sabir ka warramayo, sabirku maaha qofku inuu dhabanka soo dhigto dhirbaaxadulli si loogu dhufto. Intuu dhabanka soo dhigto in la garaaco laydhaa uu sabrayaa maaha, laakiin sabirku waa kan ilaahay xusay oo qofku markuu jihaadayana uu sabrayaa, marka laga xoog badayna uu sabrayaa, markuu dacwad wadaabuu sabrayaa, markuu cibaadaysanayaabuu sabrayaa. Sabirku wuxuu imanayaa adigoo asbaabtii iyo wixii ilaahay uu ku farayna xaqiijinaya, ayaa haddana sabirku jiraa. Sabirku qofka muslimka waa sahaydiisa. Ina rabbaka min bacdiha laqafuuru raxiim. Intaasoo arrimood intay soo mareen, ilaahay wuu naxariisanaya ogow. Maalinta uu naxariista helaya waa maalin dadku naxariista aad ugu baahan yahay. Waa maalin naxariista la yaahinayo, qofku aad u yaboohinayo, gaalku uu doonayo, cid waliba. Yowma taatii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha wa tuwafaa kullu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun. Naftu nafteeday ka doodaysaa, macnaheedu waxa weeyaan qofkii baa doodaya oo ehel iyo aqaarib iyo asxaab iyo waxaa kuma hawlana qofku, laakiin yaa nafsii buu taagan yahay. Xadiidka saxiixa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maalintaa wuxuuna hadlaya, marka meeshaa la maraya jidka saraad, rusushun baa hadlaya, wa kalaamu rusul yowma idin allaahuma sallim sallim, ilaahay uu badbaado badbaado unbay leeyihin. Marka maalin baahi weyn loo qaba naxariista ilaahay ayay dadkaa fitnadii ka gudbay. Dadkaa nafiya maalba bixiya iyo wixii agtooda qaaliga ku ahaa ayay ilaahay ka helayaan waxay doonayaan iyadoo aan la dulmiyeyn. Wa daraba allaahu rabbi, waxa uu tusaale ka dhigay maalan, daraba allaahu maalan, tusaale wuxuu ilaahay idinka yeelay, qaryatan magaalo, kaanat waxay ahayd aaminatan mid degan, mutmainatan xasiloon, yaatiihaa waxa uu imanayay risquha arsaaqadeediibaa uga imanayay, raqadan si waasica, min kulli makaanin meel walba. Fakafarad way ka gaalowday, biancumi illaah, ilaahay nicmooyinkiisii bay ka gaalowday magaaladaas. Faadaaqaha allaah, ilaahay wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci waalkhawf, dharka cabsida iyo gaajada ayuu dhadhansiiyey. Bimaa kaanuu yasnacuun, waxay samaynayeen daraaddii, waxay samaynayeen isagoo kaga abaalmarinaya ayuu taa dhadhansiiyey. Walaqad jaa'ahum, waxa uu yimi rasuulun minhum,
رسول يجا كمد النبي محمد الله يرحمه فكذبوه ويبينيين فأخذهم العذاب عذاب كبا كهب سدي وهم ظالمون يجا الظلم فلا يعلم ألكن ربنا وحصي dadku talaba duunyada markay joogaan waxay jecel yihiin nolol wanaagsan iyo raaxo iyo deganaansho iyo xasilooni iyo horumar waxa la yiraahdo badana la tiriyo talaba maxaa lagu helaa talaba masterkeedu waa halkee talaba noocee bay tahay waxa Ilaahay halkan ku cadeeyay hadii Ilaahay laga gudoonto diintiisa iyo waxyigiisa hadii Ilaahay laga aqbalo laga gudoonto oo nicmada u weyn iimaanka iyo islaamnimada iyo wixiga la qaato nicmooyinka kalena way yimaadaan haddii dadku ay nicmada diidaan nicmooyinka kalena way waayaan nasku tawina barayo ayaa taas waaye marka horumarka dadku in fara badan ay ku dhalalayaan iyo wanaagga ay raadinayaan halkay ka baadi doonayaan diinta masterkeedu ayaa laga baadi doonayaa nicmada diintu la helaaba ta duuyaduna daba socotaa dhinac kale haddeen uga wareegna nabadgelyo iyo xasilooni iyo idminaan iyo deganaansho waxaa laga raadiyaa xaqa iyo diinta iyo waxyiga taas laga raadinayaa nabadgelyada laana nabadgelyada waxay timaadaa marka cadaalada la helo cadaaladan islaam ahayna ma jirayso haddii meeshii dulmiyaalo oo marka ugu horeysaba Ilaahay xaqiisi la dulmiyay oo meel lagaga dhacay oo Ilaahay la diiday in la doomo loo noqdo oo la ogolaado oo laga tala qaato haddii kolka horeba taasi maqan tahay cadaaladi ma taalo haddii cadaalada la waayana nabadgelyo ma taalo marka magaaladan noocan kolka hore ahayd dabeetana la dooriyay ee silanaatay mid tusaale uu Qur'aanku ka soo qaadayaaba mise magaalo jirtay ba ahaydo mithaal Ilaahay uu noogu keenay labadaba la yiri ay ma badane waxa ay xusayaan inay Maka ahayd Makadii Nabi Maxamed uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam Nabi Ibraahimna Kacbadiisa ka dhis dhulka Ilaahayna ugu sharaf badnayd laakiin dadkii joogay waqtigaas ee Nabiga laga soo dhex saaray ay noqdeen dadkaba kuwii ugu sharaf badnaa maay garaninba nicmada Ilaahay uu siiyay maay garaninba markaasa diintii Ilaahayna ay diideen ay laadeen rasuulkii Ilaahayna way ka mustaafuriyeen way ka eriyeen oo makay ka qaxiyeen way iyada oo sidan qur'aanku uu tilmaamayo tijaaradeedu wanaagsan tahay arsaaqadeeda meel walba laga soo waarido la keeno suuq tijaari ah oo ummaduhu wax isku dhaafsadaan ay tahay xajka iyo cumrada la yimaado waxaa soo khayr iyadoo leba ayay diintii Ilaahay iyo nicmadii asalka ahayd markay diideen baa tii adduunyaduna ay tagtay arsaaqadii imanayseena meesha ka baxday ilaahayna madarkiisii buu gooyey rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam dacaa calayhim bisabcin ka sabci yuusuf ilaahay waxaad ku sallidaa buu abaarihii waqtigii nabi yuusuf dhacay oo kale ilaahay kuwaa ku sallid markaa abaaraha qabsaday ilaa ay cuneen goga ilaa ay dubteen ba halkan goga la idhaahdo gogu waxa weeye haragga adaga geela laga saaro oo marka had iyo jeer dadka duruuf adag ay ku dhacdo waa la duban jiray soomaalideennuba way duban jireen abaar baa ka dhacday goga la dubtay goga gog waa harag adagoo dabeedna marka raranka bahalkan la geliya dhamacba ayuu burburaya waa la raabsanaya biyaha lagu cabaya si loo waxgado waa lagu waxgadaya marka qofkii xoogaa ku tamarinaya ilaahay arkaasay gaadheen nimankaas nabiga uu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam markaasay la warsiin qaraabun bayno hayne wax kastaaba hayna kala gaadhe bal ilaahay noo bari ilaahay waa shubay rook way yawma taati samaau bidukhaanin mubiin waa qisada ay ka waramayso samadii baa qiiq noqotay oo mid waliba indhihiibaa haydhayd bixiyo markuu kor eego waxba uu arki waayo indhihiiba qaac ka duulay musiibadaasaa ku dhacday marka nimankaasi caynkaasi ahaa deganaanshihii iyo nabadgelyadii iyo nicmadii adduunyadaba way waayeen kolkay nicmadii diinta diideen aayadda tusaale ay noogu sugan waxa weeye horumarka adduunyada aynu baadi doonayno ama wadamo shay aynu ka baadi doonayno ama gaalo aynu ka baadi doonayno ama xoog xoog aynu ku doonayno de Ilaahay baa adduunyada gacanta ku haya adduunyadii aakhiraba marka Ilaahay baa laga tala qaadanaya
ilaahay unbaa laga gudoomanayaa waxyigiisiiyo diintiisa la raaciyaaba, barwaaqaduna way bilaabmaysa. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة دقنانشو ويان أمني أمني سيا أدق بوها مطمئنة حق أرساقدي معيشتنا يأتيها رزقها رغدا من كل مكان أرساقدي دون أتشيها والبوه يقول يمنيس حق يامنطا حق الشام حق بريقا نو والبوه يكسو قليس يذي هلك هاتا أغنتها فكفرت بأنعم الله إلهي النعموين كيسي كقالو دي نعمة داسي قرآن كستغى يفسر أيه سورة إبراهيم بأي الله يكفسر ألم ترى إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار مياد لي أبتدكو النعمة دي إلهي الدين تأهيد قال لما كدار صغير أي الدين تدوني مينه لكن وحان دوني قال لما ذا لا ولا سيس لعف صغير وأحلوا قومهم دار البوار هيرهو دين انت قيدي قليين إرهره barwaaqadii ka rareen bay dajiyeen naar halkaasaa wax marka nicmadu inay tahay nicmada diinta ayaa quraanku aayadaas cadeynaysa mar labaad walaqad jaa'ahum rasuulun minhum fakadhabuu rasuul yaa kamidaa wiima markaasay beeniyay waa nicmadii rasuulka iimaankiisu waa nicmo waxyigu sidaana waa nicmo iimaankii waa nicmo marka nicmada ka gaaloobeen waa taa fakafarat bi an'amillaah ma aha oo qura inay yiraahdeen ay ugu mahadnaqi waayeen nicmada dunyadu ilaahay siiyay inay ugu mahadnaqi waayeen maaha laakiin diintii iimaankii bay qaadan waayeen marka ummad kasta oo ilaahay ka soo horjeesata oo saluuga diintoodii iimaanka haba uu nisba sheegteene boqolkiiba boqol inay muslim yihiin baha sheegeene hadday dadkii ka soo taagan yihiin diinta madaxdoodu ha u horeyse musiibadani ka fogaan mayso cabsida iyo gaajadu ka fogaan maayaan cabsi ay ka cabsadaan ciddii iyaga ka cabsan lahayd ciddii iyaga ka cabsan lahayd bay ka cabsanayaan iyo gaajo ku dhacdo oo ciddii iyaga baryi lahayd ay baryaan labadaasay isweydaaranayaan habka ilaahay u dhigay waxa weeye faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawf wuxuu dhadhansiiyaa cabsida dharkeedii iyo gaajada dharkeedii waa qolada balaaqadu waa kuwa dhaa isticaaro makniya ah iyo mid mukhayla ah oo takhiiliya oo isa saarabaa ku jira laakiin si kastaba ha loo sharxa luqa alcarabiya waxaynu ka fahmaynaa cabsida iyo gaajada ku dhacay inay yihiin kuwa sida dharka oo kale ugu dhammaystiran oo dharku had iyo jeer marka aad gashato jirkoo dhan buu wada gaadhaa jirkoo dhan baad wada qarisaa si fiican si aad ugu xaragooto ama dhaxanta iyo kulaylkii uu kaaga celiyo waa la wada gashadaa marka meelina uma fayoobayn dhammaantoodna dhibka cabsida iyo way mareen gaajadu way isu wada martay dadkii oo dhan qofkana way wada gaadhay si kale haddii loo dhigo waxa cabsida iyo gaajadu ay leeyihiin waxa la yidhaha nuxuul iyo istiraar diif qofka diif baa ku dhacda ummaddu way diifoobaanoo dad tin xun bay noqdaan oon arag lahayn cabsi iyo gaaji marka ay yimaadaan tiibaa sida dharkoo kale uga muuqato libaas aljuuci waalkhawf hadiyo jeer dawq marka la yidhaha adaaqa wixii la cuno ee la cabo ayaa la dhadhamiyaa laakiin dharkoo kale lama dhadhamiyo laakiin haddana labada ilaahay uu isku lifaaqay waxa dharna wuu sheegay dhadhanna wuu sheegay dhan kale kolkaad ka eegto cabsida iyo gaajadu sida dharkay ugu dhammaystiraayeen sida loo dhadhamiyo had iyo jeer shayga qadhaadhna way u dhadhaminayeen marka waa si baliiqa buu qur-aanku u hadlayaa waxaynu halkaa ka faa'idaysanaynaa marka halkaa inooga muuqanaya labadan arrimood laftigoodu inay islaasimayaan oo isku lifaaqan yihiin cabsii timaa gaajana way imanaysa cabsidu hadday timaado oo nabadgelyo xuma timaado oo dadku ay ka wabiyaan inay salka ka fadhiistaan da waynaga aragna had iyo jeer qaxoontigu nabadgelyo xuma keenta qaxoonti la yidhi ana dee waxa ka dambeeya uun in dadkii uu gaajoonayo rafaadayo marka labadaasina waa laba arrimood oo isku lifaaqan sidaa qur-aanku isugu lifaaqay nabadgelya inta jirtaaba maciishad wanaagsani jirtaa ilaahay wuxuu aayaddii kale suuratu lfiil falyacbuduu rabba hada albayt waxaan leeyahay suuratu liilaaf falyacbuduu rabba hada albayt aladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf cabsi iyo gaajo labadaba ilaahay waa ka nabadgeliya marka ilaahaha caabudeen dadku
halkaasaa tilmaantaasu qur-aanku ina siiye, tusaale taasaa idinku filan, makaa idinku filan. Haddii la yidhaahdo makaba maha, waa mathal ilaahay uu samaynayo oo mad kasta oo caalamka ilaahay ka soo horjeesata ayaan daradaasa ku dhacaysa. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. رسول كيبي بانين عذاب كينا وكوهب سديد يقوى طالمين. فكلوبوا إلى هيد عنا ضديهو مما رزقكم الله وحي لهيد كو أرزاقي أودين سيي حلالا ضيبا سقو حلالا أو ونكسن. واشكروا نعمة الله إلهي نعمة سكم هدنق إن كنتم إياه تعبدون هداك لقي عابديسان. إنما حرم عليكم إلهي وحيدين ديدي ذيك حرانت إنما يدديهو الميتة تبختي والدم ديجي ولحم الخنزير يهيل بكيد ضوفارك وما شيء نويدين ديدي ربي إلا عراه وهل به وهل الله قل واقي لغير الله إذا أن إلهيهم به أي بذبح من كل قورع وحلقوا قورع ما قعانك إلهيهم كاسنا وحرام فمن اضطر قفك اللورد بقلية باهي كل عضا غير باقي إساقون أمضة ku ahayn mid dhibaya walaa caadin aan kuna xadgudbaynin shaygan cunistiisa fa ina allaha ghafuurun raxiim ilaahay dembigu dhaafa wuu naxariistaa walaa taquuluu iska jira ha odhanina buu ilaahay limaa tasifu alsinatukum carabadiinnu waxa ay tilmaamayaan awgii alkadiba been ha odhanina been carabka ka soo fulaysa iska ilaaliya haadaa xalaalun wa haadaa xaraam kani waa xalaal kanna waa xaraam taasiyo idinka soo yeedhi لتفتروا على الله سي إلهي أغبان أبورتان الكذب بين لتفتروا على الله لتفتروا على الله الكذب سي إلهي بين أبورتان سلاه يالنا إن الذين يفترون على الله الكذب ددك إلهي بين تكو أبورانيا لا يفلحون الليبان مايا متاع قليل أي لهم متاع قليل الدنيا على يربي لي راح يربي لي ولهم عذاب أليم عذاب كلول نوكهب سندونا nicmooyinka ilaahay siyaabaha loo gudoomanayo waxaa ka mid ah wixii ilaahay u xalaaleeyana inaynu ka gudoomanno aynu nidhaahna ilaahay oo mahadadaa ku leh wixii ilaahay uu xaaraantinimeeyana inaynu ka hadhno isaga daraaddii uga hadhno xaaraantaad rabbi daraaddii uga hadhno ogaanana maslaxaddeennu inaanay ku jirin wax ilaahay uu noo diiday qofka muslimka ah wuxuu ku qanacsan yahay wuxuu ilaahay u xalaaleeyaana inuu yahay wax dayib ah oo wanaagsan waxa ilaahay uu ka xaaraantinimeeyeyna inuu yahay wax khabiif ah xun xaaraan kastuu ilaahay xaaraantinimeeyeyna xumaan ay leedahay buu xalaali ayuu xaaraantinimeeyey marka arrinta xaaraanta iyo xalaashu waa arrin caqiidada iyo iimaanka ka mid ah oo aan sahlanayn weyn haddii labadaa la isweydaariyo waaba sida ummaddan ilaahay u digaya ku dhacday oo xaaraantana la xalaashado xalaasha ilaahay u xalaaleeyeyna la xaaraantinimeeyo tashriic baa meeshaa ka dhacay sharci khilaafsan kii ilaahay baa ka dhacay ilaahayoo la isku dherariye weeye isaga oo laga soo horjeesta weeye waa iyadoo aan addoon loo noqonin waxaynu ka fahmaynaa marka naska ina taxliila waltaxriima xaqun lilaahi tacaalaa waxdah xalaalaynta iyo xaaraantinimayntu waa xaq ilaahay uu leeyahay keligii oo aan dowladina ka qaadi karin golayaasha mid ka midina aanu ka qaadi karin maamulka u sarreeya amiirulmuminiinkuna aanu ka qaadi karin wadaadna aanu ka qaadi karin ina taxliila waltaxriima xaqun lilaahi tacaalaa waa arrintii sharci dejinta oo ilaahay baa keligii iska leh kaalinta dadka muslimiinta u yaallaa waxa weeye wixii ilaahay u xalaaleeyay sidiisay u fulinayaan wixii ilaahay u xaaraantinimeyna sidiisay u fulinayaan macnaha waa fulinaya uu doorkoodu laakiin ma aha door tashriic maaha sidaa daraaddeed bay mamnuuc tahay golayaasheena inaynu ku magacaabno golaha sharci dejinta asaalatan buu qalad yahayba sharci dejinta muslimiinta ilaahay baa leh qur-aankooda iyo xadiidkooda ilaahay ugu dejiyey istishaariya waxa loo bixiyo talin iyo waxa loo bixiyo majaalis niyaaba ama ka wakiila mujtamaca ama mustashaariin iyo wax la talin iyo lagu magacaabo laakiin yay noqonin magacaas waa magaca gaalada ula baxaan waa arrin lagu kala duwan yahay mabda'a islaamka iyo mabda'a dimuqraadiyaddu waa halkay ku kala baydhaan mabda'a islaamku siyaadadiisa halka u sarraysaa waa kitaabka iyo qur-aanka kitaabka iyo sunnaha kitaabka qur-aanka iyo sunnaha ayaa u sarreeya shaaricoodu waa ilaahay baa u dejiyay subxaanahu watacaala addoomuhuna taasay ku amran yihiin oo waa addoon ilaahay ka amar qaadanayn weeye mabda'anin fara badan lagu dhololo
ee ilaa muslimkeenu sheegsheegaan iyo madaxdeenna la ilaa dimuqraadiyadana asalkiisu waxa weeye sharci dejintiisa inay leeyihiin shacbiga iyo cidda matalaysa. Macnaha shacbiga wixii uu doonayo waa min ashacbi ila shacbi baa la yidhaha. Marka erayga la fasirayo, wixii ay doonayaan in loo qoro siyaadada u sarraysa ilaahay ma laha, diintuna ma laha, qur-aankuna ma laha, mabdaa dimuqraadiyadda marka la eego. Laakiin shacbigaala bay ku leeyihiin. Shacbigu hadduu doonayo inuu wada sinaystaha waa loo qorayaa, hadduu doonayo liwaad inuu wada sameeyo waa loo qorayaa, hadduu doonayo dadka caalamka inuu ku duulo oo uu raabsado dulmiyo waa loo qorayaa. Xeer waxa noqonayo golayaashooda ku qasban yahay wixii shacbigu codeeyo ee la doonayo. Marka waa laba arrin oo kala duwan. Meel la yidhi dadkaa ka ilaahaya iyo meel la yidhi ilaahay baa ka ilaahaya, sidee isu barbar iman karayaan? Waa arrin runtii u baahan in aad loo fahmo sirteeda. Oo marka dimuqraadiyadda la leeyahay macnaheedu ma aha un waxay ku soo koobaan wada tashi, cod la bixiyo iyo dabeesheen. Waa dimuqraadiyad kow, waa la wada tashanayaa. Islaamkuna dimuqraadiyadda ma diidano, baad meelaha ka maqmaqlaysa. Dadka waxyaro bawsaday ku dabarogantay way ku laaqantahay. Sidoo kale cod la bixiyo iyo istishaaro iyo wada tashiya waxaa ma ahee, waa afkaar shay idolojiyad afkaarteedii caqiidadeedii sharcigeedii wixeedii oo dhan wadato isa saara wey. Marka haddaad tidhaahdo halkan horaan ka qaadanayaa, xagga dambe kugu sii daraysa, ama waa inaad wada rujisoto, ama waa inaad ku dawaqdaa tidhaa half and half, nus nus, nus islaamka ah iyo nus dimuqraadiyadda, waynu isku darayna. Dabeedna jacburkaasi adduunyadii aakhirada dhexdooda baad istaagaysaa, gaaladiina ka tagtay, muslimkiina ka tag. Waa waxyaabaha shucuubta muslimiinta wareeriya wey. Markaasaa xeerkii loo soo qaadaya qur-aankii baa loo eegaya dhan buu ka maraya, kii kale buuggii baa loo eegaya dhan buu ka maraya. Waxaan isqabanayn baa la isku qabtolay, waa la isku qabtolay, uu isqaban laayahay. Marka cumuuman nasku waxa uu tilmaamayaa sharciga dejinta Ilaahay baa leh, qur-aanka laga qaadanaya sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii xalaali waa xalaal, wixii xaraanina waa xaraam. Kow, sidaasaa Ilaahay looga gudoomanaya, fakuluu mima razaqakum allahu xalaalan dayiban. Waxaas waa xalaal Ilaahay baa idinku arsaaqay qaadanay. Qaacidada meesha ku jirtaa waxa weeye xalaasha iyo xaraantana waxa fara badan xalaasha, xaaraantuna waaba in yaroo tirsanba oo nusuustuunay tirisa. Intaa wixii ka soo hadhan baaba qalin cas la mariyey. Waxay isaga dhigay in muuqaalka isu leeyihin xalaasha iyo xaaraantu waxa weeye jannadii aadan loo fasaxay iyo geedkii loo diiday. Aadan ha la yaab nebi aadam calayhi salaam bi islaantiina dhashay la odhan jiray Xawaa, ha la yaabina waa odhanin waar belgeed qura loo diidayo janno Ilaahay baa loo fasaxaye. Maxaa ku salliday geedka? May muuska iyo cambaha iyo khudradda faraha badan kala duwan ma iska cunaan? Maxaa geedkan jannada inaga soo saaray? Waaye saaha odhanine adigaba waxa lagu leeyahay waxa Ilaahay u xaaraantinimay geedkaas u ka dhigan yaraanta, wuxuu ku xalaalayeyna waxa weeye kownkaad ku casuuman tahay oo dhan. Marka adiga oo intaa yar lagugu sallidaa waxay ka daran tahay geedkii laysu qurxiyaada. Marka cumuuman xalaashaa badan xaaraantuna waa yarta. Alaslu fi lashyaai libaaxa, shay waliba inuu mubaax yu xalaal yahayba asala ilaa wixii sharcigu diiday mooyaane. Laakiin xalaasha markaad hesho waxaa kula gudban si ay kuugu siyaado, si uu Ilaahay kuugu ilaaliyo, si lagugu barakeeyo. Maxay? Washkuruu nicmat allaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Shukri baa u baahan. Allaahuma aghnina bixalaalika can xaraamik wabifadlika can man siwaak wabitaacatika can macsiyatik. Ducadaasaad ku ducaysanaysaa waxaad leeyahay Ilaahay xalaashaada igu arsaaq oo iga ilaali xaaraanta, fadligaaga isiiyo qayr aan ka maarmo qayrkay, daacadaada igu arsaaq oo macsiyada aan ka maarmo. Xalaashi hadday taa noqoto Ilaahay loogu mahadnaqayo laga gudoomanayo, maxaa xaraama tolol? Xaraamtiiba way kooban tahay. Innamaa waa xasri. Waxaa kaloo dhamma waa xalaala. Innamaa waxaa idinka xaraamo intan goobad u saarantay. Almayta waddam walaxma alkhinziiri wamaa uhilla ligayri illaahi bihi. Waa afar shayba aayaddu sheegtay. Afartaa wixii aan ahayn waa xalaal. Waa waxyaabo badan oo kaloo xaraama baa jiree. Wixii nas uu sheegayna halkan unbuu isaguna la mid yahay. Laakiin qasrigu wuxuu u yaalaa wax badan oo kale oo dadku u xaaraantinimeeyey. Isagu xaaraan mahay, waa idiin xalaal. Laakiin kuu Ilaahay xalaaleeyey xaaraantinimeeyey afartan ay ka mid yihiin ayaa xaaraana.
وبختي وديكي شبمي أو دما مصفوحا سين كسو مرينا سورة الأنعام دما مصفوحا وديك قلقل يا شبمي لحم الخنزير والضفار كيل بكيس وما أهل لغير الله به وحوي وحي مقع إلهي مقع عانا هاي لقو بريي سيدي قالوا قورع ترين باسم الله وباسم عزة وباسم المسيح وباسم عزير لقو قورعي كواوي بختك إيديك إيهلبك الضفار كعلمك اللي اخترني ماذا حديثك أخيرا عصر قاموح كمر خاتي فرايا إنو مذوى لبالي هاي دباتوين تشيرك إيعاف ماتك قفك السامين وين كله ياخد تروي أيها لقمر خاتي فرايا صدح لواء وحتى عددك مسلمين تأهي أن ضفار كعنين يقال هذا ضفار كعنا بارساتك علوش هذا وحن علوش قاله لقد ويددك والله يقانا وكلا عذر مركا كل كيبا الله يلا بارساتك علوش كتير الله يلا قفك الله بك تشوغا وحاولي من نوع عيد ضفار عنك هذا الله هاتيو لا دقفك سمايا وهذا حقوك أقيمي وحني ذاتك ضفار كعنا بوحني كل عاية مصيبة أن هذا حاجة كذا سجارة لا دوية سجارة لا كرية سجارة لا إلالية مركا تسوحون التلمامس حكمة ده إلى هاي وحران تنيه ميت كم ده أيوم التلمامس يجينا ساسو كلا يبخت كلا بلا أن وما أهل لغير الله به وابرسل شيء يعني وهو شيء للجورع لكن وحب بخت يقول نقض يسقونا أن عباد وها جورعية عبادة ذي إلى هاي ولها بعيد كلا لسي عبادتي إلى هاي لها بعيد كلا لس. مركز صدح له ورنا عافمات كشرك أي دعوة كوها ين. كندم بنا عافمات كعقيدة ده أي دعوة كوية. قل إن الصلاة ونصك ومحياي ومماتي لله رب العالمين أي نكفر فرنا إن الصلاة صلاتين صلاة إذا هي نصك جورع أي قوي إلى هاي وضاله. مركز هادو قف كعيد كلا سيو مايا. هل كاسينا ساسا إلهي سبحانه وتعالى وقوار رمي لكن دينة ودينة الرحمة دينة حريصة ودينة يسرقية فضيتك الدين سانك يكوت ما ده حالات أدقو أنا عادي هين وحي حاران تهالفتي سالو حلالي يدو لبدبادين أي النفط قفك بشرك فمن اضطر قفك اللورد بقلية قاتش قباطه غير باغ ولا عاد لبدا قيدون باكو حران يساقو أن باغي هين باقي جوا حوالي قف كبر عطا أما دول تيف كا أما تشد جوية دا أما ضيء دا ما قاعد عصر جهانا كده كوي هراء وحفر بدن هذا أخيرا كده ما يبقى شراء قف كتشد جوين تو مدة وجو شراء أنتو وحي الله ذا كوه نب كتات كمسلمين تاس كديت ككوه يا كاسها تو كاشو جب حيس هكاسي صعلا مركو ربي ولا دليل ها كاشها هو بختيه الله ما أقول حتى بختي جلفتيس ولا عاد وحوي قف كي عني يسقوا أنا هاي المدحت كتبية وده بختي جي سبب تلا قف الصحي وحوي قاچة الدرادة هكا قاچة بيلعون وهكا قاچة بيلع لكن وحنا الله قلنا إنه هذا بختي جي ما دام وفصح نقضي هلق فائدة أرمق مدي أريري نقص سماية وآدي نقول شرشرة برور فد لك سماية بختي أي مدة سيس هاي إنه هسمعش ما تعلم قاعدة إنه كفهمنا علم فقهي جمر كلا قال قواعد الفقهية ورما يسا إن الضرورة تبيح المحظور ضرورة شيء حرام تاعه حلال يسا قاعدة تاكسي اللي فاقني يدنا آياتنا إنه كفهمنا غير باق ولا عاد ما إنه كفهمنا ورما يسا ولكن الضرورة تقدر بقدرها شيء حرام تاعها ضرورة ويا حلال يسا لكن ضرورة قدر كذا لجو كوابية الضرورة ده مال والبا لقو ما فرا أو طول مال والبا لقو فرا لقو حلاش ده لقمة ديكو إلى هاي ساسو أدوما هقول دي بيري واحد ودي ذي ربي واحد ضد بدن كصايع ده حلاش ولا حرام تني مايا هي شيء حلاش أهل الله هي شيء حرام ولا حلاش ده هي حلاش ولا حرام تني مايا ولا تقولوها أرنينا لما تصفوا ألسنتكم عرب كين واحد وشيء يدرات الكذب بينها أرنيا بين عرب كونك سو فريس أونلاين دليل أن إلهي كيمن أن شرع كيمن تاني قدائي وأه هذا حلال وهذا حرام كنوا حلال كنوا حرام حقها قاضنا وهرى نص شرحنا حق إلهي عليه هدي حق لقاتنا اللي تفتروا على الله الكذب إلهي الله جبنا بورطاي الله جوري شرعية دينا شرينوي مركح حلاش أي حرامته
sharciga laga eegayaa, sharciga loola noqonaya. Laakiin wax dadku inta ay iska dejisteen ay yidhaahdeen dadka waxaasa ka xaraama, iyadoo xeerar loo qorayo oo la leeyahay sharciga aynu qorannay marka la eego waxaas waa xaraam ka aynu qorannay, hadda waxaaba laga yaaba shareecada dhexdeeda inuu xalaal ku yahay oo aan looba eeginba, arrin aad u khatar badan weeye, oo ay tahay qabaailku inay ka feejignaadaan markay xeerarka qoranayaan. Nidaamada casriga ee duwaliga la sameeyo iyo xeerarka maamul lagu kala haga in laga ilaaliyo weeyo, tacsiil sharci mar walba jiro. Wixii la qorayaba waa in tacsiil sharciya la saaraa. Lama diidana dadku xeer hoosaadiya inay samaystaan iyo maamuladooda oo wax masaalixdooda ay ku xaqiijinayaan weeye. Qaydka u yaallaa waxa weeye qayd la qorqoro laakiin aan la xaqiijinin oo ah inuu shaygaas sharciga waafaqsan yahay. Marka waxaan la sameeyo waa in sharciga loo bandhigaa, oo cidda shareecada xalaashii xaraanta aqoon u leh waa in loo soo bandhigaa, dabeetana la yidhaahdaa lagu eego. Intaasoo qodob waxaan way khilaafsan yihiin laga saaraa marka. إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع قليل ولهم عذاب أليم ما اللي يبان إياه الدنيا راحي ربي لين عذاب كلنا آخرين لين وعلى الذين هاتوكو يهود وبي دشو ذا حرمنا عليهم حرمنا وحانو كحاران تنميني ما قصصنا عليك وحيانو كاقصا ورني من قبل هري وما ظلمناهم يهود ما نانكو قردرون بولهين مركانو كحاران تنميني وحي لغو صوشي walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun iyagaasi naftooda ahaaday kuwa dulmiyaya thumma intaa kadib inna rabbaka ilaahaagu liladiina camiluu suu kuwa xumaanta sameeyey bijahaala iyagoo jaahiliina thumma taabuu tawbad keenay min bacdi daalika intay xumaanta sameeyeen wa aslaxuu wanaajiye waxay kharibeen inna rabbaka ilaahaagu min bacdihaa dhacdooyinkaa wanaagsan kadib la qafuuru raxiim dembiguu dhaafaya u naxariisanaya. Waxa aynu hore u soo xusnay shay kasta xalaali waa tayib oo wanaagsan yahay, shay kasta oo xaraanihina waa khabiif waaye. Oo saa qur-aanku u tilmaamayo qul uxilla lakum tayibaat, wixii xalaala ayaa dadka loo xaraan, wixii tayib ee wanaagsan ayaa dadka xalaal u ah, ee wanaagsane nafta u wanaagsane caafimaadka u wanaagsane diinta u fiicana dalka u fiicana dhan walba wanaagsan. Wixii xaraamihina waa wixii xun ee intaa aynu soo sheegnay u xun. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay soo diray barakooyinka ummadda u leeyahay iyo khayrka u leeyahay, Ilaahay baa xusoo waxa uu yidhi wayuxarimu calayhim wayuxilu lahum ayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaais. Nebigan dadka u yimee cusub ee Nabi Maxamed oo rususha soo gebagabeeyey wixii tayibaha wanaagsan buu xalaalaynaya, wixii khabiifaha liitana uu ka xaaraantinimaynaya. Taas waa mid isla garanay. Marka haddii aad garataba in sharcigu diiday sirta ama fahan ama ha fahmino inaan maslaxadi ku jirin garo, saa daraaddeed baa dadka qaarkood markay nabiga u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam waxyaabo shareecadeennu ay xaaraantinimaysay ayay odhan jireen ka waran, sida khamriga iyo xayawaanada qaarkood oo cunadooda la xaaraantinimeeyey ayay nabiga weydiinayeen. Kolkaasuu nabigu lahaa iska daa, khamriga wax ku daweyn karaa nabi allow ma, innahu daa isagaaba cudure daa. Marka haddaad tiri wax baan ku daweynayaa xaaraanna uu yahay, isagaa cudura buu nabigu kuleeyay calayhi salaatu wasalaam. Cudurka uu yahay daraaddeed ayaa Ilaahay dadka ugu diiday. Taasaynu ku qanacsanahay. Cilmi saynis la yidhaahayo iyo cilmi tijaabo lagu keenana dee cid Ilaahay ugama aqoon badna subxaana wa tacaala ka keenaya wadwadaba isagaaba abuura ku ilhaamiyeyba. Taas waa mid weeye. Waxaynu intaa u soo maraynaa musalsalka ama aynu u soo qaadanay hadday dhacdo haddaba wax dayiba oo wanaagsan oo fiican in ummad loo diido waa cuquubatan lahum, iyadoo lagu cuqubaynayo weeye. Taasi waxa ay ku dhacday nimankii reer Banu Israa'iil. Waxyaaba dayibaha wanaagsan sida hilibka geela iyo caanaha geela iyo baruurta iyo waxyaan duuniyaadka qofka faatiskiisa caawiya iyo tamartii qofka, waxyaaba badan oo noocaasa baa loo diiday. Hadda waana dayibaad, maxaa loogu diiday? Waa cuquba Ilaahay ku cuqubaynayo. Waa ka markaa halkaa hore isweydiintii aad iska weydiinaysa war wixii xaraanta hadduu khabiif ahaa, kuwaaba waxa la sheegay wax wanaagsan in loo diido, sababta loogu diiday maxay ahayd? Ilaahay baa ka jawaabay, wuxuu tilmaamay inay cuquba ahayd.
مركاسه إلهي ألكن وكل سواح فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم آيات كلا سيحسيس قرد رأي سمائيين بان وح طيبة هو وناكسن وضدك كلا حلال وح أي يقل لك حالة النبي وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وحي قرآن كوكا ورمي سورة الأنعام بات كسو آخرية سورة ذا كلا انت أساء لك حالة النبي عقوبة وكان الآية المامي وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون مركم طيب كا كحران تنمي ما ظلمين لكن يجا نفتو ذا ظلمي يا إلهي كسهر جيت سدي ولك تاس عقوبه ومدن إلهي وبشاريو فرصتنا هي استان ضدك انت افكن جوغان بحس ثم ان ربك للذين هادوا للذين عملوا السوء بجهاله ضدك حمانت السمي جاهل لما وسمي كتوبت كاني وناتيه وحي خربين إلهي غفور الرحيم بوي فرصتا سينايس كي وحال حارانت حلالي هكا توبت كانو فرصت بو هايستا كي حلاش حارانت نيمي فرصت بو هايستا هكا توبت كانو الى هيو حق الله هيد بنقات ميل بن كلع كتوبت كاني وحي ان ددك او شيغينا اما انو قرينا كما صحي ايغو اوغو سدا توبت امير كقبت هايستنا تو توبت كانو الى هي وو بشاره الى غفور الرحيم عمل السوء بجهاله هرين وصل شرحني سورة ظهرة توقف كجاهل بي حق الشرعي إنه والله عذر داره لكن جهاله وحلا قف سريا عالم بها هذا قف هاتو عمل كدين تكبره وجاهل ينزل منزلة الجاهل وجاهل لأنه قنتي سماحرين إن إبراهيم النبي قال الله إذا كان وحها أمة تنبها أمة تنب النبي إبراهيمها قانتا لله mid ilaaha isu dhiiba oo hoggaansan buu aha xaniifan mid alla xaqiisa u soo leexday buu aha walam yakum min al mushrikiina gaalada alla ka fogaaday ma ahayn shaakiran li an'ami ilaahi ni'mooyinkiisa mid ku mahadna qayuha ijtabaahu ilaahi ba dort wa hadaahu ila siraatin mustaqim ci toosanna ilaahi ba ku jeheeyo ku hagay wa aataynaahu fi dunya adduyadana nabi ibraahim waxaanu siinay buu ilaahi ila hasanatan wanaag وإنه النبي قاسي في الآخرة لمن الصالحين آخران الددك وناكسن بو كمديها ثم انتي إساقا كذب أوحينا إليك هذه أوحان كو أحيونا النبي إبراهيم النبي محمد أن اتبع راع ملة إبراهيم الراع حنيفا هذه حق الله حنية وما كان من المشركين مشركين تكما من هاي النبي قاسي هل يدين كو عليه هذه يتشير القرآن كو أحب حيا قواعد عامة oo dadka wanaagsan ay waxay ku wanaagsanaan karaan buqraanka qawaaid caama ka bixiya soo aragna marka saadana wuxu raaciya qaacidada amthaashii ama dadkii namaadijtiya tusaalaha ku aha sida anbiyaada iyo saalihiin magacooda ilaahay u tilmaama marka sa amalkoodina u tilmaama qaacidada hore iyo usuusha caamka ah quraanku uu soo xusay iyo wax qabadka waliga ilaahay markaas soo eegto ayaad arkaysaa sheega nasku uu sheegayaa inaanu ahayn wax khiyaaliya oo aan nolosha ka hirgelay laakiin wax dhab ah oo suuban oo hagaagsan oo anbiyaadi ilaahayba hirgeliyeen inuu yahay marka axkaamta iyo awaamirta raggii hirgeliya tusaalaha ku ahaa nabigana ka mid ah la yidhaahdo nabi ibraahim calayhi salaam ayaa ka mid ah shan arrimood ayaa ilaahay ku amaanay shan arrimood uu ku abaalmariyayna wuu inoo dhiibay macnaheedu waxa weeye hal jazaa ulixsaan ila alixsaan wanaag aad samaysay aba ilaahay waxa uu kaaga jawaabayaa wanaag subhanahu wa ta'ala shanta arrimooda nabiga ee uu caanka ku ahaa waxa weeye ilaahay uu ku sifeeyay ummad buu ahaa qaanit buu ahaa xaniif buu ahaa mushrikiinta kama mid ahayn shaakir buu ahaa ilaahay ku mahadnaqa nabigaas inna ibraahima kaana ummatan qaanitan xaniifan walam yakuu min almushrikiin shaakiran lianumi waa shan sifo شان الرماد ده إلهي وكو أبالي أو عربتي ساتوني آخرة لما هدي سنو ما هدي اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين وحر عصن ثم أوحينا إليك يا أديق الله قفري إن إسقى تبقش أديق خلقك أو فضل بدنا بالقولي إسقى كضايا يا نو أرنك لو أمان وأه نبي إبراهيم mar haddii kii ka fadli badnaa sayid ulawaliina walaakhiriin la yidhiba ku daya nabi ibraahim shanta arrimoodna ilaahay waa ku abaaliyay insaanka oo
إلهي أكتيس أما وين كهلا يضن وح قيمة بدن وين أمد بوها نبي غني تأميت كليوها أمدنا وح على إذا سيد الله أكسون يهاي إن قرن النول إن قرن النول بأمد لا قلت المامي كرا مركز سبب تأمد لا قلت المامي وحوي يوحوها إمام وين هجامية وين الله قد ضيده وصفوين كونك سنة أمتك كلا تكسب وقاب صديبا مركو إلهي أطون لبا النوضي أي إلهي نوح أدرت إنه هجامية خير نوضة قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين إلهي أدرت إني جاعلك للناس إماما دد كان هجامية كاقر لغاية هجامية حق خيرك كوه جامية أو دين تيلاه هرصيتك أو علن كيلاه التوحيد كسيدون نوعي أم الدنيا دي سكوما مسوق كريس مركا أدركت تلمامها قرآن وكبحي ديجان كي ولا نولا تول كيسي دولة دي وكل إحنا ولا صف بيساق عليه يسقون صف بويس سو تاعي يسقوا علن كي التوحيد كسيدا مركا سوق الدجال لماي القرآن كوه حسي سنة بياشة عبودين إلهي شوها فجعلهم جدادا إنه كبحي إنه كخروج قار كود وتشبيه مركا يسقوا إسلام كيبو متل أيام مع الجهاد كي سوته وما ضاعنا من مركا سيدا سو تاعين بحال لو جديد يا مركا إنه ما ضنا الله أمة أيها مركا النبي جالس والشخصية قائد عجيبة أحد الصحابة روح لها الجماعة من وافق الحق ولو كان وحدك جماعة وحلا إلى أهل السنة والجماعة مركز للشيخ جماعة هذا للشيخ وعد حق وافق ذا ونقول بها هذه فهم كاسوية قانت لله أنا إلهي وسديبي إلهي وقعمة تاكتي وسديبي قنوت وطاع مطيع بها حنيف حق بعض الكلام وكسر الله حنايا حق النور الله حنايا إلهي حكيس سبحانه وتعالى مشرك ما أهين ويا يروى مشرك عند النبي إبراهيم مشرك كشكته ما ترته لبتشر محو إلى هاي يقول عليه ولم يكن من المشركين أهل كان هراء يوما كان من المشركين وإلى هاي يقول عليه يهود كميش يجين إنه مشركها أن كون كلا النصارى ضد كمسلمين هذا الكود ده ها يهودي النصارى ذو النبي إبراهيم سي أن توس هاي بقش يجين إنه مشركها أو يجو أو إلى هاي عيدان هاي عابد يا يهود نصارى دون عيدان إلهين عابودية مشركين تي كعبدة شوقين عيدان إلهين يسلم يا العابودية أيا وحي الله النبي إبراهيم دين تي سيبانو هاي سنة نبي إبراهيم بانو كتبا فايل سنة نبي إبراهيم بانو هالكي وعمري أيا نشوقنا حكاين كنا نعني يدو مركا وحوي إساقا أيا نقو وافق سناتن مركا سا إلهي وديدي فيه مركا سوري دي مشرك مو هاين وعلى إلى علم البلاغة تنوكلا وملد هذه السرباب على إلها أما تعريض هذا القف تمادات سكتك تويدن كوشة كيسنة يا ترى وردي هبل أنا قبيان على مهي هبل أنا أقول غيرهم تشيعة أنا قدي هبل أو توج مهي سك القف كي مركم حوك ولا مايا هذا ما أنا توجة أما ما أنا بيان على حقوقك كأن أدوكم ما بعد أورانين تاس معنى استفادة من عرض الكلام وشيء مستفاد من عرض الكلام هذا الكلين عيسى لقى قاضنيا ولم يكن من المشركين وما كان من المشركين بل أنتم مشركون إذن كان مشركين ويا مرك تذكر نواب السنة النبي إبراهيم أن هذه سياه إنني إسلام نبي هذه سياه مشركين نعموين كإلهي بكم هذا نقه هذه يتشير أولياء ذا يصالحين تإلهي نعم هذا كم هذا نقه هذا آدي أتبقوا أم معنا نعم هذا قفك هذا كم هذا نقه وآيو وإنه كقالوا بيبا كدقنت إلهي بقى طورتو هنوني يا الدنيا ذا نحسن وسيا أمان عدو وليبا أمان إساء إيه ذا لما هذه تشتكي سحقها آخرنا الصالحين تكمدها نبي محمد ونوح لك وقت دون صدي الله قفري أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا ملة إبراهيم حنيف تشتكي سرع إنما جعل السبت السبت ذي وحل يري على الذين اختلفوا فيه كوي اسكو خلاف أي سبت ذا دشو ذا لقو تشدي معناها الله لفرائين وينيان وإن ربك إلها النبي محمد ولا يحكم بينهم لحدودك لا حكم الدونا يوم القيامة ما أنت قيامة فيما كانوا فيه يختلفون وحيث خلاف سنايم بكوك لا حكم الدونا ادعو إلى سبيل ربك إلها حكيس
jidka ilaahay jidkiisa dadka ugu yeedh bilxikmati si xikmadaysan, walmawcidati alxasanati iyo waano wanaagsan, wajaadilhum la dood kuwa wax istaawiyana bilatii hiya axsan, dood wanaagsan oo midhadhal ah kula dood. Ina rabbaka ilaahaagu nebi maxamed huwa aclamu aad buu ogi badan yahay biman dalla can sabiilihi cidda ka lunta jidkiisa xaqa ah, wa huwa aclamu bilmuhtadiin kuwa hanuunsanna aad buu ogi badan yahay. Wa in caaqabtum haddii ciqaabtaan gaalada la dagaalantaan facaaqibuu waxaa ku ciqaabtaan bimili maa cuuqibtum bihi wixii laydinku ciqaabo kale, walaa in sabartum haddaad sabirtaan lahuwa khayrun lisaabiriin kuwa sabraya sabirkaasaa u fiican. Wasbir sabir oo xejiso wixii lagu faray, wamaa sabruka ilaa billaah sabirkaagu ma aha nin kaashiga ilaahay aad kaashanayso uun weeye. Walaa taxzan calayhim ha u murugoonin kuwa kaa didee firdhaday, walaa taku ha noqonin fii dayqin cidhiidhi iyo walbahaar iyo walaac ha ku sugnaanin mimaa yamkuruun shirqoolka ay samaynayaan daraadi, ina allaha ilaahay maca aladiina kuwiibuu weheliyaa garab taagan yahay, ittaqow isaga ka cabsaday, waladiina kuwiibuu ilaahay barbar taagan yahay hum iyagu muxsinuun samafalayaashaha. Sabtidaba ilaahay uxusa waa waxyaaba ay iyagu inta faraha badan dadka u ammaanayeenoo ay ugu faanayeen oo ay qadisayeen. Sabtida hadday wadwadeen ay ugu faaneen dadka muslimiinta, ilaahay baa ka jawaaba, waxa uhi kuwii iskhilaafay ayaa sabtida loo jideeyey kadib markay iyagu doorteen. Waa ka nabigu xusee calayhi salaatu wasalaam taa inaanay ammaan ku lahayne, wuxuu yidhi ummaddan labada qolay naga horeeya yuhuud iyo kristanka waxaa loo bandhigay jimcaha inay weyneeyaan oo ciid uu noqdo. Kolkaasaa adiyo jeer wuu ku adkaa wixii ilaahay dadka uu faro, wuu ku adkaa yuhuudda. Waxay yidhahdeen ilaahayow dib nooga dhig, maxay ku diideen dib nooga dhig oo waxaad sabtida nooga dhig. Sabtidiiba inamaa jucila asabtu cala aladiina ikhtalafuu fii, kuwa kalena waxay dhahan axadda nooga dhig. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam doorashadoodaasi inay dibdhac ku keentay. Markaasaa wuxuu uhi iyagu way naga horreeyeen laakiin innagaa ka horrayna, hata way naga soo horbaxeen innagaa laakiin ka horrayna oo dee jimcaha ka horreeya sabtidii axadda. Jimcuuna wuxuu leeyahay dheeraadaanay sabtidii axaddu lahayn oo saacatulijaaba la yidhaaha. Marka almuhim nimankaasi way habsaameen, inana waa horumarnay weyn. Ilaahay baa ku kala xukumaya wixii ay isku khilaafsanaayeen maalinka qiyaamaha. Macnaha waxa weeye ilaahay waa daba taagan yahay, ilaahay wuu ku daba jiraa kuwa siday iyagu sheegeen oo aynay nebi ibraahim waddadiisii hayaan ma jirto. Waa iskhilaafeen, waa eedaysan yihiin, waa la haystayaal. Maalinta qiyaamahana ilaahay bay hor iman doonaan. Waxaa la faray markaa dadka muslimiinta ah guud ahaanba iyagoo ilaahay ka tala qaadanaya shaqadii uu wanaagsanayda nebi ibraahim uu waday aabbihii ambiyada, nebi maxamedna uu soo gebagabeeyey calayhi salaatu wasalaam, in ayaa isagana la faray ummadana la faray oo ah dacwatu ila allah, ilaahay xaggiisoo dadka loogu yeedho, ilaahay xaggiisoo dadka loogu yeedho. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dacwadaas macnaha nasku waxa uu tilmaamayaa in xukunkeedu waajib yahay, yeedhmadaas nebiga ay waajib ku tahay, asxaabtay waajib ku ahayd, taabiciinta, mas-uuliinta ummadda, culimada iyo cid walba. Wa amar walamru yaqtadi alwujuuba ilaa an yujada saarif, amarkuna xagga cilmiga usuulka wuxuu keenaa inuu waajib keenayo ilaa in wax ka duwan la helo mooyaane. Marka qof walba gaar ahaantiisa waajib ugu yahay, taasi waa mid weeye. Marka waa xukmu dacwa, dacwada xukunkeediiba aayaddu ay tilmaantay. Waxaa markaa uu tilmaamayaa nasku aadaabta dacwada, aadaabta dacwada iyo usluubka fiican ee dadka loo gaarsiinayo oo ah keliya dacwadun laguma dayna, udcu ilaa sabiili rabbika keliya laguma dayna, laakiin waxaa la socda ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum wain caaqabtum, waa lix marxaladoodoo isdaba socda. Macnaha ilaa sabiili rabbika waxay sheegaysaa dacwadaha dadku way badan yihiin, qaar qabyaalad bay u yeedhayaan, qaar dimuqraatiyad bay u yeedhayaan, qaar kale xisbiyad bay u yeedhayaan, qaar maslaxad iyo soo carara aan cunne ah ayay u yeedhayaan. Fii sabiili alhunguri, ma fara badan yihin dacwadu, dacwadaha yeedhayaa qaar kale xumaan iyo wax khalaacada oo aada u liita oo shaydaanku uu wato ayay u yeedhayaan. Dacwadu waa badan yihin, tv-ha ka baxaan, idaacad ha ka baxaan, mikrofoon ha ka baxaan, dacwadda faasidka ahi aada bay u badantahay. Laakiin wuxuu ilaahay ku qayday eeg dacwadda iyo noocyaa daraaddeed, ilaa shaytaanku suuratu ibraahim baynu soo marnay
muxuu yidhi wamaa kaana liya calaykum min sulaanin, maxaa la socdaa, ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Ahlunaarkii uu ka dhaxadlayaa markaasaa wuxuu uri yaadheen wardee dubay iyo madfac toona idinkumaan soo gelinin naarta, dee waan idiin gacan haadiyeun dacawtukum, dacwadun baan idiin fidiyey. Marka shaydaanka laftiisii baa daaci shar ah. Kolkaa dacwadii oo noocyo badan daraaddeed qayd buu ilaahay ku xidhaa, wuxuu ilaa sabiili rabbik, ilaa sabiili rabbik ajiibuu daaci allah, ilaahay xaggiisa ka dadka ugu yeedhaya un aqbala, kuwa kale ma ogolabaa ilaahay, ma ogolid, ilaa sabiili rabbik qaydkaa wey. Waxaa iska macruufa dad badan inay soo ajiibayaan ilaahay xaggiisa marka loogu yeedho, dadka qaarkoodna wax ku yara si noqonayaa. Marka kii hore u soo fuqi waayana ilaahay wuxuu raaciyay bilxikma, in xikmad loo raaciyo, xikmad in loo raaciyo. Marka xikmaddaasi waxa weeye qofka iyadoo la eegayo aqoontiisa, istijaabadiisa, iyo sida uu xusoo aqbali karayo, wadciga uu ku sugan yahay, usluubka wax looga dhaadhicin karayo, loola hadlayo. Si kale haddaynu u dhigno, qofka daaciga waa qof ka dhigan dhakhtarkii iyo dabiibkii dawada siday. Dhakhtarku wuxuunu isku dayayaa sida ugu fiican inuu u liqsiiyo oo u qaadsiiyo qofkaa dawada si uu dee u bogsado. Marka alxikma, aayad kale ilaahay waxa uu tilmaamayaa inay basiiraduna xikmadda ka mid tahay. Qul haadihi sabiili adcuu ila allaahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Albasiira waa macrifad iyo aqoon, iyo qofku inuu wax ka fahamsan yahay cilmigii sharcigaha garanayana wuxuu dadka ugu yeedhayo si aanu u hallaynin oo aanu u ambinin. Marka xikmaddu waa qofkaa dawada sidii lagu liqsiin lahaa, sidii lagu liqsiin lahaa iyadoo tanaasul xaq ahina aanu jirin oo xaq laga tanaasulay. Dadka qaarkood baa markaa xoogaa usii baahanaya in lagu sii diso, loo dhaadhiciyo. Walmawcidati alxasana, iyo waana wanaagsan, waana wanaagsanna. Dee waxa tusaale inoogu ah rasuulullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam, xikmad iyo waana wanaagsan. Dee nabigaa tusaale inoogu ahaa, goormuu wacdiga kululaynayay, goormuu qaboojinayay, goormuu naarta ka warramayay, goormuu jannada ka warramayay, goormuu xalaashiyo xaraamta u sheegayay. Asaaliibta rasuulka sala allahu calayhi wasalam, fiqi dhan baa jiro la ydhaha fiqu dacwa, fiqu dacwa macnaha kutub baa laga qoraa, maraajic buu leeyahay, arkaantiisa, shuruudiisa, aadaabtiisa, waxyaabaha mamnuuca, waxaasoo dhan fiqu dacwa bay sheegayaan. Aayaadkan aynu marayna ay ka mid yihiin kuwa suusha u ah. Waana wanaagsan. Waxa lagu soo ururin karaa qofka aada u baaqaysaa waa inuu dareemo inaad xaqtoon tahay, waa inuu dareemo inaad badbaadadiisa waddo. Taa inuu dareemaabaa almawcidatu lxasana lagu soo ururin karayaa, ee aanu aanu u qaadanin inaad wax ku fushanayso, inaad mushaar ku qaadanayso, inaad maslaxad ka baadi doonayso, waa inaad fahamsiisaa. Macnaha fiqadii iyo kalsoonidii waa inaad meesha timaadaa, aad ku qancisaa inaad u danaynayso. Adiinu nasiixa, inaad u danaynayso qofkii waa inuu gartaa. Laakiin kala dagaal unbuu kula gelayaa, uu ka hor imanayaa isagoo geesale. Wajaadilhum billatii axsan, dadka qaarkood oo xikmaddii iyo mawcidadiiba aanay anfacaynin baa jira, wax istaawinaya, wax ismoodaya, dabeedna muran keenaya iyo jaafaajiri. Sidaa ma aha, iyo diintu sidan may sheegin, iyo sidaa lama odhan jirin, iyo weligaya maanu arki jirin, muran badan keenaya oo dood isu dhigaya. Marka dood baa loo furayaa, laakiin midho dhal leh oo xaq lagu baadi doonayo, oo qofkani lagu qanciyo, lagu hanuuniyo, lagu baadi doonayo. Cadi ibnu xaatim, ninkii la odhan jiray Ata'i, ayaa rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam, war iska islaam buu, maxaan islaamaa buu, anuga diin baan haystaa, adiguna diin baad haysataa, eh tee bilaa diin mahiye, nin waliba diintiisa haystay, inaan isku duuline. Diinta dee diintaydii nasaaradan buu haystaa, ilaahay baan ku caabuda wadhanta, sida qaar badan ay yidhaahdaan oo kristanka iyo nacnacdiisa la yimaada. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam, wajaadilhum billati hiya axsan, ayuu la galay. Haddaanaa kaaga aqoon roon buu diinta kristankeed sheegayso, hadaa iga aqoon roon oo diintii islaamka hogaaminaya, haa. Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam sectionka ama qaybta uu ka yahay kristanka ayuu sheego, alasta mina rukuusiya, qaybta kristanka rukuusiyada la yidhaha soo kama mid yahay, haa. Qaybtaasi waxa ka xaraama ama baybalku u diiday waxa la yidhaahda baada inay ka qaadaan dadka, adiguna cashuurta iyo baada ayaad ka qaadaa, taasi maxalaal baa diintiina, waa aamusay. Macnaha wuxuu arkay in lagu hayo. Mar labaad buu nebigu la sii wada, wuxuu yidhi, adaanu waxaan ogahay waxa kuu diidan inaad diinta islaamka qaadato, waxaad isleedahay
hore u mari mayso iyo boqortooyinka adduunyada haysta waxba ka tari mayso. Waxaan kuu sheegayaa islaamku inuu saa u faafi doono, halkaa qabsan doono. Nebigu munaawaraadna wuu dhiibay, haddana moola tusad ayuu haddana u dhiibay, akhiiran waa kii qancay. Marka cumuuman wajaadilhum bilatii hiya axsan, laakiin dee waxay u baahan tahay qofka in shadada wax ugu jiraan oo aanu faariq ahayn, oo marka haddii dood la galo judha waraysaba haddii lala soo kaco dee waa musiibo. Marka dee ninku hadduu ilan miiska had iyo jeer dooda ayaa ka adag baa la yidhaahdaa ka dagaalka, maxabadda nin waliba uu ridi karaa. Laakiin ka doodu wuxuu u baahan yahay qofku inuu sahay badan siito, ama haddii aanu dooda cid qancin karaynin, cidda qancin karaysa waa inuu la raadsadaa markaa. Oo haddii kale uu dhex fadhiisanaya isaga laftiisa laga yaabaa in lagu cabo oo looba baaqo oo marka cajsi lagu sameeyo. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, saaliibta dacwadda ayay ka mid noqotay. Bilatii hiya axsan waxaa ilaahay ugu qeydaya haddii meeshu walqow fiihi hunayt, oo intoo la isku buuqo uun la odhanayo labadii wadaad, kii kristanka iyo kii islaamku waa kalama adkaan, ama kii baadilka waday iyo kii xaqa waday, sawirka loo dhigayo sida loo dhigaya ay noqonayso in ay isku barbar dhacaan, bilatii hiya axsan ma aha. Laakiin inta munaasabadeeda iyo waqtigeeda iyo ciddeeda la helayo waa in cagta loo dhigaa. Inna rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wahuwa aclamu bilmuhtadiin, ilaahay baa yaqaana ka halowsan iyo ka hanuunsan. Waxay sheegaysaa ka hanuunaya iyo ka halowsan. Innaga inama saarna inay qofku uu hanuuno, hanuunku qalbigiisa uu qasab ku galo, laakiin dacwad bayna saaran, ammaanaynu gudbinayna sida ugu quruxda badan baynu gudbinayna, ehelkeedaynu gaarsiinayna. Marka kii hanuunaya iyo kii halaabaya ilaahay xaggiisa weeye subxaanahu wa tacaala. Marka waa in aanay u dhicin arrintu wadnay wadnayo waxba ka socon waaye, wadnay wadnayo la aqbali waa, aan iska dayno iskaga tanaasulo. Tan caalamkuba wuu ka sii jeedaayo wax soconaya ma ahe. La, inna rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi, isaga ogsooni badan ka halaabaya, isaga ayaa kuwa hanuunayana ogsoon, laakiin adigu waajibkaaga gudo. Haddaa ciqaabtaan facaaqibuu bimili maa cuqibtum bihi, waxa iska macruufa marka dacwadi timaado ee doodi timaado in dagaal ku xigayo. Afku xumaa maxaa la yidhi, haddii afki xumaado gacantiina xumaatay. Laysku dayn maayo uun keliya inaad diin ilaahay u adeegtaa dacwad fidisa waxa la leeyahay inaga aamusiiya, hadalkii sidaa batay inaga aamusiiya, ama soo qabto inaga xidha, ama inaga mastaafuriya, taasaa ku xigaysa. Magacyada intoo lasoo qadimo markiiba qaraarkiina la ansixiyo ee loonaya lagu dhufto, ilaahay wuxuu farayaa markaa in wax iska celin timaado, xadgudubkana meesha laga ilaaliyo. Wa in caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuqibtum bihi, macnaha haddii wax laydin yeelo idinkuna intii in la-eg yeela. Nasku wuxuu ina tilmaamayaa marka la eego sharciga inuu caqliga un waafaqayo, oo caqliga iyo sharciga aanay isdiiday. Qofka haddii xumaan lagu sameeyo, loola bareedho, aan laga daynaynin, ayuu caamila bilmithl, isaguna intii in la-eg inuu ku jawaabo. Intii laydin yeela idinkuna in la-eg yeela. Aayaadku waxay soo degeen iyada oo aan weli jihaadka la waajibinin, oo waa Maki. Laakiin haddana waxaad arkaysaa in jawaabtii dadkii la farayo iyo inay wax iska celiyaan oo wax iska dhiciyaan. Walaa in sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin, haddaad sabirtaan waxa uu u sabir badan khayr u khayr badan yahay sabirku kuwa sabraya. Sabirku waqti buu leeyahay, waxaa lagu sabrayaa jihaadkii, waxaa lagu sabrayaa dacwaddii. Qofku haddii xataa ay suuroobi weydo inuu wax iska dhiciyo, waa inaanu isdhiibin, waa inaanu diintii ka baxsan, waa inaanu tanaasulin, laakiin isagoo ku dhimanaya waa inu sabro. Wasbir wamaa sabruka ilaa billaah, ilaa biisticaanati illaah, adigoo ilaahay kaashanaya un sabir. Ha murugoonin, walaa taku fii dayqin mimaa yamkuruun, cidhiidhi ha murugoonin, cidhiidhina ha gelin makriga daraaddii. Macnaha waxa weeye halkaa sunnada nolosha la qabso, adigu xilkaaga gudo, adigoo faraxsan, adigoo ku qanacsan, adigoo ku kalsooni badan, waa inaad xilkaaga gudataa. Oo qofku iskeedaba kol hadduu ilaahay raali gelinayo, haddii la daayo iyo haddii la ammaano iyo haddii la eedeeyo iyo haddii la dilo, ilaahay buu iska dhisayaa subxaana wa tacaala. Sabab uu murugooday iyo sabab uu cidhiidh iyo diiqad u gala midna ma jiro, iyo dad badan oo ka baydhay oo diiday sabab ugu diiqadooda. Inna allaha maca aladiina taqaw aladiina hum muxsinuun. Cumuuman waxaa halkaa aynu ku soo ururin lahayn qof wal oo muslimiinta ka mid aba xil baa ka saaran dacwadda. Keliya ma aha in adiga un lagu baaqo, laba mid un bay noqonaysaa, in adiga lagu baaqo iyo inaad adigu baaqdo. Dacwaddu waxaa lagu tilmaami karaa annaha xisnun xasiim, qalcad adigna inay tahay.
oo shaydaanka iyo ehelkiisa laga galayo. Marka qof waliba inta uu kaga qayb qaadan kara dacwadda, aqoontiisa, khibraddiisa, maalkiisa, qof waliba inta uu kaga qayb qaadan kara waa daruuri. Haddii Ilaahay dhaqaale ku siiyey, qayb ku dar dacwadda. Haddii aqoon lagu siiyey, qayb ku dar. Waqtigaaga qayb dacwadda sii. Qofka madaxda haya, qofka mas-uulka ahi, waa inay dacwadda qayb siiyaan. Dadka ummadda hoggaaminaya, dhaqaalaha iyo miisaaniyadda ay baaskaraynayaan, waa inay qaybta dacwaddu yeelato. Yaynu aragnay weli miisaaniyaddii intaasay dacwaddu leedahay, walaa shufnaha. Mabaynaan aragba. Intaas waa inta wax lagu cunayo, intaas waa inta amsiyaasyada, intaas waa inta kada. Laakiin intaana dacwad baa lagu horumarayaa intala xagga u kacda. Waa in dadka ducaadda iyo dacwadda tijaarta waxu baaskareeyaan, dowladdu waxu baaskareysaa, ragu waxu baaskareeyaa, dumarku waxu baaskareeyaa. Haddaad ducaadda ka mid ahayd oo Ilaahay dhaqaale ku siiyey, dee dhaqaale una ku mashquulin. Ragga qaarkooda tafaasiirta akhri jiro taajiriin unu isu rogay. Berigii dambe. Maya, wixii Ilaahay uu ku siiyey aqoonta iyo adduunka, waa inaad ka un yeelataa dacwaddu. Faa'iidadaada sanadkii, faa'iidadaada bishii, dadka ku hawlanna waa inaad ku maalgelisaa. Aduguna waa inaad waqti siisaa alifaada walistifaada, waqti aad wax kororsanaysa iyo waqti aad wax kordhinayso. Taasiba runtii uu ku horumari karayaa, kuna xisaabtana fursadu sidan ahaan mayso. Dadku waa laga yaabaa inay u haysanayaan fursadu inay sidan u noqonayso waqti la isku soo biirayo, oo ducaadii noocyada kale ahaa ee faraaraha lahaa ay soo badanayaan iyagoo la daba taagan yahay iman doonta, oo halkan la ciriiri doono. Marka in Ilaahay loogu dhawaado camalkii la qabanayna waa kii ugu quruxda badnaa ee ugu ammaan badnaa, bishahaadati alquraan, waman axsanu qawlan miman dacaa ila allahi wa camila saalixan wa qaala innanii min almuslimiin. Ayadaas waxay tilmaanta shaqada ugu fiican inay tahay addacwatu ila allah, waa shaqada loo yaqaano shaqada wadaadada, shaqatu lwadaadiin. Qur-aanku waxa uu tilmaamayaa ta ugu ammaan badan, shaqadii rususha inay tahay ugu qiimo badan ee qofka ka qaday nasiib darro badan ay ku dhacday, nasiib darro badan ay ku dhacday. Waxaa ka muuqanaya aayadda aynu akhrinay in la doonayo laba arrimood inuu qofku xaqiijiyo: mabdiiisa inaynu ku kalsoon yahay, naftiisa inaynu ku kalsoon yahay. Shayganaad si daawaa dawadii ummaddu ay u baahnay iyo dacwadii diintu ee aad dadka gaarsiinayso, miyigaad gaarsiineysaa, magaalada la gaarsiinaya, gaalka la gaarsiinaya, kaheedda wataa la gaarsiinaya, isagoo kristanka xambaarsamadaadna u dhiibaysa, waaba laga yaababa dhanka kale inaad ugu rogtabe waxaa kale markaa ise soo taagee. Marka taasi waxa weeye athiqatu binnafs, naftaada inaad ku kalsoon tahay oo aanad dee shaygii haddii aad ka gabanayso dhibkeeday leedahay oo aad isleedahay halkan kama soconayo iyo hasheegin iyo yaan lagu arkin iyo raadkiisa yuu kaa muuqanin, raad wadaad bayuu kaa muuqanin, qamiiskiisi iyo garhkiisi iyo wacdigiisiba hadday kaa noqoto, waxa la waxaa dhaqaajin karaysaa ma jiro, mabda'aaga kuma kalsoonid. Laakiin Ilaahay muxuu leeyahay waqaala innanii min almuslimiin, waqaala innanii min almuslimiin yactazu bidiinihi wa bidacwat. Waxay aayaddu tilmaamaysaa qofka ku faanaya mabdiisi oo cid walba ugu faanaya inuu muslim yahay, inuu diin leeyahay, in Ilaahay hanuuniyo nicmo siiyo. Waa athiqatu bilmabda wa thiqatu binnafs, iyo inuu naftiisa ku kalsoon yahay. Labada arrimood baa qofku wax ku hirgelin karaya. Wajazaakum allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.